Halgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ka tirsan Kuba ka soo jeeda dalalka Ethiopia iyo Djibouti ay sare u qaadeen dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nekebus Lekara oo ah ku-xigeenka taliyaha AMISOM oo booqasho ku tagay qaar ka mid ah xirooyinka military ee ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay sidii ay ciidamada dowladda kaga taageeri lahayd sidii ay waddankooda u difaaci lahaayeen. Ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay u baahan yihiin in laga taageero sidii ammaanka guud ee Soomaaliya ula wareegi lahaayeen, taasina waa qorshaha xaaladda kala guurka ah oo ay ciidamada AMISOM amniga Soomaaliya ku wareejinayaan, ayuu hadalkiisii raaciyay. Lekara oo sidoo kale booqasho ku tagay xarunta ugu weyn AMISOM ee qaybta afraad, taas oo ay maamulaan ciidamada Djibouti oo taageero ka haysta Kuba oo taageero ka helaya Kuba Ethiopia, ayaa ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Opening and securing Mogadishu, Jowa, Mahade, Tayegle MSR is a priority task for Sector 5. I'm happy to note that you have been able to persist on the MSR. Booqashada taliyaha ee magaalada Beledweyne ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii uu booqasho ku tagay magaalada Jowhar, halkaas oo uu ku booqday ciidamada Burundi ee halkaasii ku sugan.